السلام عليكم أرضي وحي نص على برنامج يعني تحنا هاي نوها أكبر حسابته أونلاين جوركستي جوكستو شوكتو إن حبا إما ضمن الفرقة بدنا محنا حسابته وحنا محنا هاي وحنا بدنا فون تريجي وحي نص على ريشيا ما بروبورشنك ريشيا قيبته اسم بالفاين كوين بدنا بيس هور داعي نوها إن وحنا سكوب برنامج قيبتين اللي بعده ريشيا ده واحد هذا بروبورشن بارتس بارد هذا أما ديفايد كوانتيس إن جيفر ريشيو وقيبتين ممكن الابليكيشن في شيء كين شيرين كا واحد هاي اللي هو ده تشيني دي قناع سايت هاي دي وحياة بكرة هاي دي واحد وحياة وحياة بقى قيب سنة يو أوردر قاب كل لغة ده كين أي محن ده هذا يعني صوص علينا ده قاب كل لغة قيبيني وين برانا إن شاء الله أن تصاري هنا يمكن أفراد الخير نوقو قرا استجا واحد نكون برانا هنا بالقاب كأشياء ده لسوطة تصاري هنا ضمنا بالقاب كمركب محن ده ضدك ولا عكس كده درس ده ee macaashu soo baxo macaashki qaabka u qaybsanayaan ayaa meeshi maxaan idin baran doonaa insha Allah een balima keenay waxa leeyahay cement and sand are mixed in the ratio 5:9 cement iyo nis baa waxa la isku laaqay een cement ah 5:9 een 5 ka ratio cement 5 ka yar 9 ka cement maxaa la cement 9 ka yar qoraal ku ma dheegan سيبل كا هورايا 5 كا سيبل كا 5 كا ودن بيا نيس تو ودن بيسا سغال بيدا ماركا ان ماركا لا اسكو دارو شان ميرود وحا اه شان ميرود وا سيبل سغال ميرود نو وزن وا نيس ماركا لا اسكو دارنا وحا اسكو نوقنين 14 ميرود بي اسكو نوقنين هاو ماني سان اس نيدد امي سان نيسا با لو باهان يحي ان لاغو دارو بقولي أفرتن غرام أو سبيرة. مركز دون سيد قول بيستو واحد دون يوم فوق ياسنا. سان سبيرة كذا خسارة ونبي بدل كذا خسارة. واحد دون يتقارنو إن إنت غرام أي سبيرة أما إنت كيلو غرام أي سبيرة. إنت أم كيلو غرام أي نيسا أما هذا دوح بدل استعمال سو تن إنت تن أي نيسا. إنت تن أي مقارنة سبيرة أي سلف الجليس. ده لما كان وحي قياسته waxa ku xulqanaya wax qiyaasan inta la ku shaqeynaysa maanta inta markaa isticmaala soo qiyaasan kara sad ee hadaba su'aasha imkan ka shaqeynano ardaydu waxay ku khaldaan ee si ka xaq ka shaqada waxay ilaadaan 5:9 isu geeyo waa 9 9 kibay 5:9 waa isu geeyo 2 waa 14 14 kibay 14 kibay u qaybiyana total ka dhiga imkan 14 kibay total ma waxaan leeyahay waxa uu equivalent ratio wixii loo dhigay equivalent ratio wixii loo dhigay way balma tusaalaha hadeen haysano 3:2 bay haysano tusaalaha wariyada balada ka 4 ku dhufo 12 buu noqonayaa kana 4 ku dhufo 8 buu noqonayaa labada ratio way isku dhigmaan waxa la yiraahdaa equivalent ratio waa la yiraahdaa oo inta xaqiiqatan انت انا واحد كتب انت لو لفدت انا انت انا محل انت لو واحد كتب انت لو لفدت انت او انت مركب لفدت ما صبح انت انا صبح بل صارنا دي مد مقي هي او كره ايه هذا واي كوفير ريشي او خليل هذا دي مد مقي هي او كره ريشي دي صار لو سو دغو واخا لو ليه لبد ريشي وي اس ليغي هين كما كان سو صار حين لا نمرك 3 ديفار ب اكس ايكوال 12 ديفار ب اي وانا ذا كورس ملتيبليكيشن بس نقول فانا اكس تايمز 12 وام 12 اكس 3 times 8 or 24 and waxaan leeyahay 2000 x 6 maxay 24 xagga waxaan u qaybinayaa 12 xagga waxaan u qaybinayaa 12 x maxay noo soo baxaysa 2 bay noo soo baxaysaa tii 2 waa in rakam xadarka sameeyay marka imka su'aasha ay ku shaqeynayna form kan bay qoranta form kan la fahantaa baa aad iyo aad muhiim ah dadku si kale u fahmaan mugta marka su'aasha waxaan soo qaatay inaad u fahantaan qaab kale la equivalent ratio waxa la isla tusaalaha noona hadhay nambarada tusaalaha ugu daro shaha noqdo insha Allah ta'ala kaasim way warrada bay tusaashi waxa leeyahay sibirki nisbaal isku daray saamida la isku daray waa 5 waa 5 ratio 9 imisa sibira imisa nisbaal loo baahanaya 100 gram 140 gram oo sibira hadaa haysato okay arday waxaan sameeynaa waxaan soo qaadanayna saamigeeni ma soo qaadan ee ka dhawanaya 5 ratio 9 elmani kanaa maxay waa sibirkii kanaa maxay waa neesti hadaba ardayow inta marka la fuud intaas waxay leeg tahay
tirada sawirka iyo tirada niiska ee la isku daray ay leegtahay. Haddaan dhinac kale idinka sheego, intii sawir ahayd iyo intii niis ahayd ee la isku daray, marka simbalasi form loo qoro, maxay soo baxayaan? 5 regions bay soo baxayaan. Marka intani waxay leegtay oolanayaa tan. Maxaan haysanaa inagu imika 140 gram oo sawir aan haysanaa. Laakiin maxaa maqan? Niistii baa maqan. Maxay noo horreeyeen? Sawirkay noo horreeyeen. Waxaan qoraya marka 140 gram oo sawir ah ratio he. Inta la falgalaysaa way maqan. 140 gram ee sawirka inta niis la falgalaysaa way noo maqan tahay. Halkan nooga eeg hadda iyo marka. Kaasina waa sawirkii, waa sawirkii, cafwa. Kaas waa sawirkii. Halkana waa zan, waa niistii way. Maxay isla marka? Ratio hore sawirka, ratio hore sawirka. Ratio dambe san baal, ratio dambe maxaa? San ka, samiga. Samiga dambe san ba, qoran samiga dambe san ba qoran. Markay koosa ay suuqa yeeshaan, tiimkan ka shaqeynay bilaa mid marka. Maxaa maqan marka? Inta niisa ee 140 gram la fudgareysa. Inta niista ay inta zanka marka la fududeeyo inta ay noo soo baxayaan. Inoo qor hadaba marka. 5/9. Dan jeje ban qoran insha Allah. Equal 140/x cross multiplication. Siyaabo kala duwan loo shaqeeyo jirtaa. Laakiin habkaas baan sidi kaasa xag fahm ku yiri wanaagsan ay baan sidi. And cross multiplication waxa waxa 5 times x waa maxay? Waa 5x way. Equal 9 times waxaad tiraahdaa 9 times 140 adoo dhaxba isku dhufan ba. Okay. And halkan waxa nagu soo baxay marka 5x is equal to 9 times 140. Mar haddaas shan goor qaybinayna, haddaan shan goor qaybinayna. And 9 shan ma qaybsatay laakiin 140 inay qaybsatay la yaabo. 140 haddana shan qaybna ka hor wareede. Halkan waxa ugu dhow laba ugu dhow. Halkan waa 12 shidac 4 baa soo horay. Kibirkan la soo dhigay 8 laato. Labadaan kan isku qaybinay waxa soo baxay shaq. Halkan 8 laato baa inoo soo baxay. Okay, 28 baa inoo soo baxay. Agis iyo agis noo soo baxaya. This equal to marka. 9 times 8 waa 72. Todoba sidana. 9 times 2 waa 18. Iyo todoba sidana waa 25. 25 gram oo niisa. 250 gram oo niisa ayaa wuxuu la falgalayaa 140 gram oo he 140 gram oo sibir. Maxayna oran karnaa dadka marka waxaan qori karnaa walaalay nimka. Waxaan oranaynaa marka waxaan qori karnaa soo nimka 5 ratio 9 is equal to nimka oran karnaa walaalay 140 ratio 252. Inta markaad fududeysaan intaas ay soo baxaysaa waqsa. Oo dhirishidi ay iskula falgalay un baa simbalas form loo qoray. Halkan marka 10 kaana waxaan ku dhiganay waxa la yiraahdo equivalent ratio. Ratioyinka isku dhigma 10 kaana waxaan soo qoray sharaf waxaan u shaqeyn doonaa qaab kale oo ratioyinka isku dhigma insha Allah. And halka ay noo joogto inta aan xisada xigta kulmi doona insha Allah. Wa Muhammad Cali Adeen leh. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.